shacabka ku nool degmada oo dheegle ee gobolka Shabeelaha Hoose oo mahadiyay howlgalkii lagu xireeyay degmadaasi. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan oo ka qayb galay askaalaha u naxariistay madaxii amniga diyaaradaha garoonka Aadan Cabdulle oo Muqdisho ku geeriyooday. Siyaasiyaha gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shacabka caasimada ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Adxa una diray fariin dadweynaha 17 degme ee gobolka ku nool. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah booyad shidaal oo ku qaraxday dalka Tanzania oo sababtay dhimashada dad gaaraya 60 ruux. habeen wanaagsan daawadayaal ciid mubaarak kulli caam oo antum bikhayr intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda uu caawiyay idinhaya tv-ga qaranka soomaaliya iminkana ku soo dhawaada warkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan oo aan idin soo jeediyo shacabka ku nool degmada oo dhegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa mahadiyay tallaabadii ay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay degmadaasi kaga xoreeyeen cadowgii haystay in muddo ah warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyay wariyaheena maxamed xasan cali arbacadii la soo dhaafay ayaa ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka oo ku socday hab qorsheysan waxay gudaha u galeen degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugnaayeen markaa digmiiratada Al-Shabaab laakiin argagixisada ayaa ka carartay cududda ciidankaasi oo xaqiijiyay gacan ku haynta degmadaas muhiimka ah degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay 75 km dhinaca qorxodhaca ka jirtaa magaalada Muqdisho dadka deegaanka noloshooda 80% waxay ku tiirsan yihiin beeraha halka 20% ay xoolo dhaqato lagu tiriyo Al-Shabaab ayaa sanado badan ku haya shacabkaasi gumeysi shacab badan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan in laga dulqaaday nabadiidkii cabsigelinta iyo wax soo saar la'aanta ku hayay laakiin waxaa muuqata in dadka deegaanka ay u baahan yihiin caawimaad in ay dib ugu laabtaan tabacshada beerahooda General Odwa Yusuf Raage taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka oo hoggaaminaya howlgalka Awdhigle lagu la wareegay ayaa ku amaanay saraakiisha ciidanka kumaandooska guusha ay ka gaareen waxa uuna carabka ku adkeeyay in gobolka Shabeellada Hoose aysan sii wada joogi doonin argagixisada Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markuu guto waajibaadkiisii gaarana meelihii loogu talagalay asigoo muxuu ahaa ay sheegay runtii aysan ka muuqan wax habsana kana soo hooyo guulo muxuu ahaa ay sheegay la taaban karo in maamulka haddana sidoo kale asiguna ay muxuu ahaa ay sheegay hoolihiisii si wanaagsan habsami leh dib u dhacan lahayn waqtiga loogu talagalay ay socdaan ay muxuu ahaa ay sheegay maanta halkan ay noogula sugan yihiin taasuna waxay na tusinaysaa runtii naguna sii dhiirigelinaysaa inaan gudanno waajibaadkan horyaalla waxay na tusinaysaa inaan muxuu ahaa ay sheegay howlaheena aan ku qabsanno si habsami leh oo aan muxuu ahaa ay sheegay aan marnaba aan muxuu ahaa ay sheegay aan lahayn kala go dhinacay doontaba ha noqoto ama dhanka ciidanka ha noqoto ama dhanka maamulka ha noqoto waxaa muuqata in si isku xigta gobolka Shabeellada Hoose looga sifeynayo Al-Shabaab hore waxaa looga saaray deegaanada Bariidi Sabiib Caanoole iyo macalinka Awdhigle oo ugu dambeysay waxa ay u ahayd saldhigga ugu weyn oo ay ku aruurinayeen lacagaha ay ku sheegeen sagawaadka baadda ah maxamed xasan cali idaacaddii tv ee qaranka degmada Awdhigle gobolka Shabeellada Hoose gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa ummadda soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda ciidul adxa mudane maxamed mursal ayaa hambalyadan shacabka soomaaliyeed u mariyay warbaahinta qaranka bismillaah alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ciid wanaagsan
dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummada Islaamka ah meel walba oo caalamka ay ka joogaan waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabada Ciid ul Adha waxaan Ilaah ka baryeynaa sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo horumar inuu nagu gaarsiiyo waxaan bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa inay iscafiyaan isna garab qabtaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu مدن محمد مرسل قدوميها بارلمان كجمهورية فدرالك أهي سوماليا وشعب كسوماليا دوغوهن بليني مناسبة عيد الأضحى أيوها وزيرك قاديد كيدو لستهود إيا مسؤولين كلي أو كترسن دولة فدرالك أهي سوماليا يا كقيب قلي عسكالا ونحرستي مضحيا منيق دياردها قرون كآدن عبدالله عثماني مقالة مقدشو أو دوان مقدشو كوغيريو دي وريهنا عبدالقادر علي أحمد أيا تفاسيل شواركان إنو هيا الله نحرسته وحق بورها سكول بوليسية مقالة مقدشة لغو عاسي دولية سري عثمان آدن إبراهيم أولوي قيني كابتن برالي وكاتر سنة هيدا دولسة رايد كسوماليات صدقان أها مدحي أمان كابد بادادة دياردها قرون كآدن عبدالله مقدشة مرحوم عثمان آدن برالي أيا أغيري ذي حنون سوى وجهي أساءة وحو أها شخصي وقت بدن كبحي سيد الله المرأي لها قرون كآدن عبدالله على آدن إبراهيم أوها ولالكيس يع عمر شيخ عبدي او اساسو شقيان وقتي بدن ايا كشيكيه تاريخدي اي هلكي وخبرشده كوسو قاتاي او مغدانا بوراله وا ولالكيس كوي ما لهي وخبرشده هوس اي دخي وخه كوسو قاتاي بلوينه تسي او عرفت او اهلي اهليه اللي جري مرو كوسو بخي 70 iyo koodi wuxuu yimid xamar 70 shati wuxuu ka baxay dugsiga alaahida carabta ka baad 70 shati ali oo fashara loo qaaday ifraashii oo aaday fashii ولكن هناك اشخاص يجب ان يكون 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 هناك اشخاص صاحب شكو نوا اهين وحن وناك اهين كوما غرانينن الهي قبرغيس هو واسقيو كتابي سنه مدك الله كسيو سمر ايماننا الله نغا سيو مريها غرونكا ادن عبد الله عبد اشكر هي محمد عبد الله صلاح عمر وزير وزاره غاديد كي دولسته هوده حكومه الصوماليا ايا شيغي انو اها شخصي هولكر اي ودني اه وحان ايو تعسيدين قرابدي كبخاي غودهان قرنك الصوماليات agaasimaha waaxda amaanka iyo badbaadadu ahaa haddana in aqoon u leh buu ahaayo ilaa intaas sano ka soo shaqeyn jiray waxaanu pilot u ahaa maxaa ka mid ah marka waxyaabaha lagu xusay aroorsi ninka garoonka noo furu ahaysan subax reportka ugu horeeya oo mobilada noogu soo dhaca sida xaaladdu tahay oo sida nidaamka waafaqsan isagaana soo siin jiray lixda kormeer buu soo sameyn jiray garoonku waa sidaas ilaa iyo runweyga diyaaradu ku soo caga dhigtaan ilaa meeshii ka soo kala wareegaan ninka reportka naga sii yaa oo yiraahdo saysaasay waxyihiin halkaasay ka waxaysan daba okay xaalad wax isbedel ma leh iyo in aan la soo wareegno dabdamiska oo ahayd shaqadii asaga uu ka shaqeynayay shaqooyin kamid ah oo markasta ku dadaalayay in aan helno baabuurtii dabdamiska ahaa ee dowladda iska lahayd in gacanta dowladda lagu soo wareejiyo waxyaabo badan oo sidaas oo kale ayuu nagala shaqeynayay nin aad loo jecel yahay runtii aniga wuxuu ahaa tiir aan ku tiirsanahay kuwa ninka aan weydiiyo waxyaabaha dhabta ah ee jira marka iska qabsashay wax yimaadaan oo hadalka runta ka sheegu ahaa uu soo halgamay dowladan wuxuu joogay intaan hadda aniga joogay oo idil 7 cishuu shaqeynayay reerkiisa London ayay jiraan keligiis ayaa halkan deganaa ciyaalkiisu way kala maqan yihiin halkan wuxuu u deganaa in uu arko airport oo hormaray civil aviation oo gacanta Soomaaliya ku jiro maamulka imaareynta airport bedel oo gacan Soomaaliyeed ku jirta intaas ayaa runtii ujeedadiisa ay ahayd allah naxariistay dowliye sare kaptan burale wuxuu ku dhashay magaalada baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxa uu waxbarashada ku soo qaatay dugsiga carabta ee Alahli 1975 wuxuu baaleednimo u aaday dalka Ruushka sidoo kale wuxuu ka mid noqday ciidamada ciirka Soomaaliya sidoo kale wuxuu wareegay shirkadii Somali Arrem haatan wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka aqoonta fog u leh garoonka Aden Cabdulle magaalada Muqdisho Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho
في هيها قدوميها قبل كبنادر ريا شعب كعاس ما دوجهم بليه مناسبة عيد الأضحى وعاون فرين ودري دمان دوينها الصوماليات يكون تضبي دبان كدقمة قبل كبنادر إبراهيم عمر مهد الله في هيها قدوميها قبل كبنادر أي فرين تن وربعين تقرن كأمرية ومد الصوماليات جارها شعب كقبل كبنادر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودمان أمضى مسلمين تا ميل كسر الجوعان جارهان شعب منها الصوماليات وحن أوهم بليان يا مناسبة غالية عيد الأضحى سيدا سلمي دا وحن جعلها هنا هم بلي أدرو شعب الصوماليات كنول مجال هذا مقدس وحن الله وقتو جيا من الله يستند كان سند كيس كله وكجرس عفمادي حرمري وبش بش يبيو برارة نوحن روا إن اسفرنو واجب ديني تاس او انان انغو ان اسكو غرغارنو سي الهي لو غرغارو شعب الصوماليات اي مساكينتا او ان اودين اني قوتان كو الهي وحسيي اني اوكالميان. كل عام وانتم بالغير عيد وناسن. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ملايين حجي او كالات مدافه عالم كايا مانتا ويستاغي بنك عرفو او كمدا رغنيدا وغوا وين غدا شدا عماش حجكا وريها وربحينتا قرنك السعودي عربية علي جامع علي كوسايا وربحينتا وركان نصو ديري إنك بدل لبا مليون او حجي دي كتم الدافع دونك او اي كمدين حجي دي صوماليا دي سندكن ایا من تیست اگر بورت عرفا یکو هر کسی کو اخرسند دونا قرآن ادو فربدنی دعای نه به او بریایان اینو که اقبال حج کلا عده به حجید اسی هوساک و برگی سوگاری بورت عرفا ایا وحقو دام ای کسی من یهی او کل بسن گو عدا یادو ملک است او کتر سن گو تاسی برگی سن ای بورت عرفا ات کار کسی حجید او کو هولن قرآن أقرس يدعوين يقو إسلامر كان كور أقول واقعيا لبيك اللهم لبيك عادبا إنك بدن إلا يكو يطوان كن حجي صوماليا دايا سنت كان كسوق يبقى شيء حجكا يمسؤولين سراء كتر سن صوماليا سي اي وقتان روغنك حجكا اي دينيكا عادبا إنتاسي وحادير يدو دولة صوماليا اي سنت كان لو ريكتي مامولكا حولا حجكا آیا ایادو لگد ولایو ملمرین تا سیاست دولت سومالیا ایکو آدن نجحیند هولا حج که ای حجید سومالیت ای مسئولین سر اوکترسن وزارت اوقافت ایاری مهدین تای سومالیا کنسولیت گوده سومالیا ایکل دای مقاله دای جدا ایو گودگ بیست حجید سومالیت ای ادجین قرشو تاسینا ای کنتی این ایلای حتن ای سحب زمی او سعدان هولی حج که ای حجید سومالیت سنت کن لباد کن ای سگالی توان که عادا باشید آن الله سعنو استاگا بورت عرفه یا رگون که اگر میمیسن ارکان ده حج که سیدا ترتینا ایدمان حجیدی کسوع بگشی سنت کن حج که ای کسوعنیم بورت عرفه یه دو وقتی که قرآن آنا ای حجیدا سی اسوام بیحدونان مقالات برکیسن ای مزدلفه هالکاسو ای کسگونان دونان ایلا و بریگیسی ای هالکاسی اوگو ارور سدان نگحان تورکا شیطان کا علی چام علمی علی کوس وربا انتقرکا سومالیا سعودی ریبیا سیاهیه قدومیه قبل که بنادر یا دگح دگای من تسوق دگمه دکاران او دیبوردی سلوگو سماینایو سیدو کورم یوری هنانور سعی تحلیل سیاهیها گودمیها گوبل کبنادر اهنا گودمی که حقیق که مامورکی مالیه دو گوبل کبنادر مدن ابراهیم عمر مهادالله ابراهیم داره. ایا مانت سررسمی اول دگه دگی دسمها سوق دگم ده کران کاسیو مامورک گوبل کبنادر کوسومین دانو دی پلیس سی سوق اسی لوگودی سوسی عصریا و حنای قیب کتهای مشاریه دکل دوون ایدلو دوسی حمر بلن قاده این لجیرگرین دانو دگموی گوبل کبنادر دگه دکی دی بیا سیاهیها گودمیها گوبل کبنادر یه مامورک دگم ده کران و حای کرمیرن قیب کل دوون سوقانی یگو کرگلی حرارت سوق و حین او باقین گناهسته یسید و کل بلوشده سوق گناهسی نیست این که قیب قاتان نظافت یسید و کل بلوشورینتا سوقانی.
hadii kidiba ayaa waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Karaan isagoo ka warbixiyay dhismaha laga hirgelin doono suuqani waxaan kaga mahadcelinaynaa maanta dhagax dhiga aad noo sameysay heer Karaan waxa kaga hambalyeynayaan qaasatan haddana maamulka anagoo u eedel maanta waxaan u diyaar u ahayn ilaa isaakay aan kugu sugeynay sidii meeshaan dhis iyo maarata suuq qurxoon looga heli lahay إن شاء الله تعالى وحنا رجينا إننا نقرب استاج دون تاد إلى إيرادو. سياحية قدوميها قبل كبنادر أهنا قدومي كحجين كمام ملكية مالية دو قبل كبنادر مدن إبراهيم عمر معاذ الله إبراهيم داري وحاول ترمامين مام قبل كبنادر كجو أنت هاي هرجلين تمشاريع كلا دوان ولا جفوليو دجموي إنك قبل كبنادر. سوق الصوب أو ككوان سياسة يسدح دكان كواس أو لورو تلقى لي دكان هذا هيلبكا خضارته قاب كمدينة هاي قاب تبرع oo shaqabuur ah aan ugu talagalnay in gabdhaha Soomaaliyeed ee degan degmadan Karaan lagu tababaro waxa jira suuqyo hore aan loo dhisay oo ay ka mid tahay Nagaad iyo suuqa Asaluti Xamar Jajab waxaan rabnaa in suuqan ahaado suuq cusub oo casri ah markii aan dhisno suuqan waxaan doonaynaa oo kale in nadaafada laga shaqeeyo hadii aan suuq weyn hadii la sameeyo laakiin hortiisa ay qashin hadii yalaan waxaan markaa nadaafada waxa ka taa caafimaadka xaluud dadalo dadka xamar degan waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan caasimadaha kala adduunka dadka ku nool amniga iyo bilicda ay qabaan marka dadka macnaha xagga joogana ayaga ayaa abuuray amniga adigana abuuro ka shaqeeya balanteenu waa shaqo intaa kadib ayaa siyaasiyaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka maamulkiya maaliyadda gobolka Banaadir waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee qoob doore ee degmada Karaan kaasi oo ay dowladdu si xamar ka wado dib u dhis lagu sameynayo garoonkaasi si loo horumariyo dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale in degmooyin gobolka Banaadir laga fuliyo garoomo kubadda cagta oo lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu dambeyn siyaasiyaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho xilli bulshada ku dhaqan caasimada ay u diyaar garoobayaan ciidul adxa oo ku beegan maalinta Birita ah waxaana gudoomiyaha kula dardaarmay bulshada iyo ganacsatada inay dardar geliyaan adeegyada kala duwan ee lagu dhiirigelinayo horumarka caasimada Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa ka digay in maalmaha lagu guda jiro munaasabada ciidul adxa aanan xoolaha lagu qali karin meel aan ka ahayn kawaanada loogu talagalay ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir wariyaheena Aamina Xuseen Maxamed ayaa qodobareedkan inoo haysa maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaalo ku bixinaya sidii dadka loogu wacyigelin lahaa waxyaabaha wasaqeeya bii'ad iyo deegaanka kormeer ee kawaanka xoolaha lagu qalay kawaan bari ku tageen gudoomiyaha xugeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Aamir Jikeeti iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Baarqab waxay u guurgalayeen sida uu shaqeynayo kawaanka xoolaha lagu qalo maadaama lagu dagaalay munaasabada Ciidul Adxa oo dadka ay xoolo badan gooracanayaan gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in lagu maarmaan ay tahay in la ilaaliyo nadaafadda deegaanka waxaan ku codsanaynaa si loo dhowro bilicda magaalada in kawaanka iyo goobaha maaragtay loogu talagalay in wax lagu qalo inay ku qalaan inaanay wadooyinka ku qolin inay ka qayb qaataan bulshada horumarka iyo nadaafadda iyo bilicda inay ka shaqeeyaan abniga gaar ahaan dadka maaragtay ilaahay wax siiyey oo la baxaya sadaqada inay meel munaasaba ugu qalaan laakiin jidka haddii inta lagu qolo qof islaameed oo miskiina ama lagu dhibaateeyo oo dhiiggii iyo wixii iyo bahladii iyo meeshaas foolxumo iyo waxa ka imaanaysa dhibaato gudoomiyaha xugeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Aamir Jikeeti ayaa ugu digtay dadka wadooyinka ku qalaya xoolaha qof walbana oo ay waajib ku tahay in kawaanka uu isticmaalo xoolaha uu qalayo dadkiini Soomaaliyeed kawaanada waa inaad timaadaan xoolaha aad ku qalataan ciddii lagu arko iyadoo wado ku qalayso ama xaafad ku qalayso ciidamada dowladda hoose ee deegaanka ciidamada deegaanka ee dowladda hoose ganaaxii sharciga ahaa ee kusimaha duqa uu magacaabay ayaa lagula dhacayaa marka intaas intaan lasla gaarin waxaan rabnaa annaga inaan ka shaqeyno marka sidii bilicdii aan u ilaalin lahayn iyo nadaafadda Aamin Xaaji Xuseen Maxamed warbaahinta qaranka Soomaaliya Muqdisho
jaamacadda umada soomaaliyeed farciyada magaalada cabdwaaq ee gobolka galgaduud ayaa waxay ka bilaawday ololaha isxilqaan si loo qabyo tiro qaybo ka dhiman horu socodka jaamacadda wariyaha warbaahinta qaranka cabdwaaq uga soo hadla cabdikariin axmed bulxan ayaa tafaasiisha warkan soo diray jaamacadda umada soomaaliyeed farciyada galmudug ayaa waxaa ka bilowday ololaha isxilqaan si loogu qabyo tiro qaybo ka mid a horu socodka jaamacadda baahi weyn ay u qabaan helidooda ardada ku waxbarata jaamacadda juus farciyada galmudug cabudwaaq maalintii koowaad ee ololaha isxilqaan laga sameeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay senator cabdiwaaxid cilmi goonjeex madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane maxamed xaashi cabdi xildhibaano nadiifo faarax jaamac oo ka tirsan golaha shacabka baarlamanka dowladda federaalk ee soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug mudane cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel maamulka jaamacadda juus wasiiro iyo mudanayaal ka tirsan dowlad goboleedka galmudug qurbajoog ganacsato iyo ardada ku waxbarata jaamacadda juus qaybteeda galmudug agaasimaha jaamacadda juus xarunteeda labaad ee galmudug mudane maxamuud dirir ayaa uga mahad ceshay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay ololaha isxilqaan umadda soomaaliyeed farciyada galmudug oo dhowaan laga bilaabay barnaamijka isxilqaan oo lagu ballaarinayay xarunta qaybaheeda kala bedelan sida libraariga hoolka cafeteriyada iyo galaasyada waxaa sharaf inoo ah galabtayto in halkan ay nagala soo qayb galaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug nagala soo qayb galeen oo arrintan ay nala dhiirigelinayaan aad iyo aad baan uga faa'idaysanay runtii inay maaragtay arrintan oo kale ay nagu dhiirigeliyaan nala garab istaagaan shaqadaana nala qabtaan xildhibaan nadiifo faarax jaamac oo ka mid ah golaha shacabka baarlamanka dowladda federaalk ee soomaaliya senator cabdiwaaxid cilmi goonjeex iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane maxamed xaashi cabdi oo dhankooda bogaadiya shaqada socota ayaa waxa ay ugu baaqeen ummadda soomaaliyeed inay kasoo qayb qaataan qaybta galabta la dhisahayo libraarigii kafeteriyadii iyo galaasyadii qayb ka mid a runtii annagana waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno wax yar maan taagnayna waxaan rabnay inaan 12 saacadood oo dhagaxgura aan isku kala reebno odayaasha iyo meelahan runtii waana shaqaynaynaa waxu qabsa inaan ku dhisanno oo aan jaamacaddan xooggeena isugu geyno qofkaan xoola haynin xoogga ha keeno midka xoolaha iyo xoogga isku haya ha isku keeno runtii waa hididiilo aada u qurux badan aad ummadda oo isxilqaan uga shaqayno isxilqaan iyo xoog iyo xikmad midaysan waxa ummadu ku horumadhaa waa intaa iyo inay is yeelaan annaguna hawshaan waa wadnaa ilaahay idinkiisna waa wadaynaa bulshada oo dhan oo deegaankana waan ugu baaqaynaa xoog iyo xoolo iyo xikmadba inay geliyaan barnaamijkanu inuu hirgalo waa wax aad iyo aad muhiim u ah ummadda inay maaragtay ayada isbarto inay xoolaheeda iyo maalkeeda iyo xooggeeda ay ku dhisato nolosheeda iyo nafteeda runtii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaaraan ummadda reer galmudug gaaraan ummadda reer cabudwaaq in maaragtay barnaamijkan jaamacadda laga qayb qaato dadka ku nool magaalada cabudwaaq ayaa sidan oo kale horey waxa ay isxilqaan ugu dhisteen garoonka diyaaradaha degmada cabudwaaq xarunta dhimirka kuleejka agoonta taakula cabudwaaq iyo qaybo kale oo muhiim ah cabdikariin axmed bulxan raadiya iyo tv ga qaranka cabudwaaq tababar ku aadan joojinta tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta ayaa magaalada gaalkacyo loogu soo gebagabeeyey qaar ka mid ah dhalinyarada magaaladaasi wariyaheena cabdirasaaq maxamed axmed ayaa tafaasiisha warkan gaalkacyo kasoo diray magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug oo muddooyinkii u dambeeyey lagu tirinayay inay ka mid tahay magaalooyinka safka hore uga jira kuwa ay ka dhacaan tacadiyada loo geysto haweenka caruurta iyo dadka birimageedada ah ayaa tababar la xidhiira sidii bulshada looga wacyigelin lahaa joojinta tacadiyada noocyadooda kala duwan loogu soo gebagabeeyey ku dhowaad 100 dhalinyaro ah oo isugu jiray wiilal iyo gabdho kuwa oo muddo 3 bilooda tababarku uga soconayay gaalkacyo tababarkan oo ay qabsoomidiisa suurto gelisay hay-adda c i s b oo ah hay-ad laga leeyahay waddanka talyaaniga ayaa xiritaankiisa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii tababarka ka faa'idaysta oo iyagu faahfaahino ka siiya bulshadii iyo madaxdii kulanka ka soo qayb galay casharada ay ka barteen tababarkaasi kusoo celinayaa barnaamijkan cc ama daryeel bulsho ujeedada laga lahay waxa waaye inay macnaha ay yaraadaan caqabadahaas oo laalaabtay oo bulshada gaalkacyo ay og tahay oon loo sheegayn oo maanta loo sharaxaynin barnaamijkaasoo ah sidii ninka la yihahdo daryeel loogu fidi lahaa bulshada daryeel bulsho maadaaba la yiri waa layska dareemi karaa wuxuu yahay
سيدة ناستي محيابا سنو أبابلنهاي هنتي أنت قاعدنا إني تيم كان وحنا كصبرناي إن عددك وعيق لينو سيدو كله وحنا سوتشي تاي هنتي بتوين كفر بدن اللوج استو هبلها الصوماليات سيدعونا هاي دل يرادو الصوماليات قبلي ويل سكوتشونو هنتي وحدا مقشاعي بتوين وكينيسا إني هبلها الصوماليات معنا والبر بتو اللوج استو تعدي اللوج استو هنتي تسبعنا جميعنا قتابتاي سيدو كله وحنا ما هذا علنا يا هاي دي سي إس بي أنا قلنا قيب قادتي شو كنا ناقن تي إن برشدة إن وعي قلينه أرنتي أدي أد إن نطعم يا شيء إن مركو هريتا برامج كوتشيت كي صرتوه وها إن برشدة جوي في عن الله سمايا إن برشدة الله أبو رجوي في عن أي كود هذا الله أي وحكود وداعان الله سمايا إن سيدا نقولنا هب إن برشدة البوح لا ذا عادة يدقن daqan keenna maadaama anaga aan muslimiin ahayn 100% waa daqan wanaagsan laakiin waxa jira caadooyin waxyeelo leh oo ka jira bulshadeena sida gudniinka fircooniga oo kale to waxa kale to ka jira guurka qasabka oo kale to in gabadhii guur lagu qasbo kale to iyo waxyaabahaas waxyaabo la mid ah iyo waxyaabo tacadil ila sida kufsiga oo kale to marka waxaan barnaamijka ujeedkiisa waxa ahayd in caadooyinkeenas waxyeelada la meesha laga saaro gudoomiye ku xigeenka ururka haweenka degmada Gaalkacyo maamo Ardo Macalin ayaa iyaduna sheegtay inta oo barka ay qaateen looga baahan yahay inuu noqdo mid wax ka bedela dhacdooyinka mudooyinkii u dambeeyay gelgelay magaalada Gaalkacyo lana sii xoojiyo joojinta tacadiyada loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed kulanka xilitaanka tababarka oo sidoo kale ka hadleen xubno ka socday ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa waxa soo xiray Cabdullaahi Cabdiraxmaan Umar oo kamid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo waxa ma hadalnaa hay'adda barnaamijkan abaabushay muddo ka soo shaqeysay laga soo sheekay qayb kala duwan oo barnaamijkan la soo baray runtii mara dalba ka muuqda waxa leenahay ka caajisnina wada halka ka sii wada aan markana waxaan mahadcelinayaa hay'adda iyo tiimka ka shaqeeya Isaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo kulan loogu tacsiyeeyay mas'uuliyiinta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho markala Amina Xuseen Maxamed ayaa tafaasiisha warkan ino haysa kulankani ay isku yimaadeen odayaasha dhaqanka maamulka macallimiinta ardayda iskuulka Sharif Qulateen degmada Shangaani oo ay goobjo ka hayeen mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ahaa mid ay ugu duceynayeen uguna tacsiyeenayeen mas'uuliyiintii ku dhaawacmay iyo kuwii kale ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar oo ay ka mid ahaayeen alaha un xariisto gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yiriso iyo gudoomiyihii hore ee degmada Shangaani marxuun saare Sheekh Amin Margeysi qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo maamulka iskuulka Sharif Qulateen ayaa ugu tacsiyay ehladii ay ka tageen Allah u naxariistaan leenahay marka annaga waxa ugu talagalnay maanta inaan u duceyno maanta inta dhimatay oo dhibkaas meesha ka dhacay iyo inta kaleba maanta maalin kheyraad aad ogtihiin oo xidka loo joogay maalintii sagaalaad ee taabisha anagan u taaganaa duco inaan u duceyno ilaahay mid ka dhigo in ummadda soomaaliyeed ilaahayow soomaalistan ma haajirti sidoos adan inaa ilaahay u soo noqoto waxaa kaloo ra'yiga ah ee gudoomiyaha gobolka Banaadir runta markaan u hadalno ilaahay u naxariisto waa nin halgamaa ah waxaan maanta ku xuseynaa halkan gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir mudan Yiriso iyo gudoomiyihii degmada Shangaani inkastoo maanta ay tahay maarta maalin aan ku soo beegnay ay tahay maalin Carfaad maalin ducada ijaaba ay tahay waxay 2017kii ka qalin jabisay jaamacadda Balaasma kadib dawladihii burburkii kadib Zahra Alaun xariistay waxay ka shaqeyn jirtay oo aad ay ugu dhuundalooshay inay u qabato dumarka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba kusimaha gudoomiyaha degmada Shangaani ayaa u diray tacsi shacabka iyo heladii ee ka baxeen mas'uuliyiintaasi waxaan kaloo leenahay Allah u naxariisto taariikhdooduna way xusan tahay waxa waa qofka halgamaaga ama sa taariikhyahanka ama sa wadaniga taariikhdiisa waa maartay ma dhamaato wuu dhuntaa taariikhdiisu ma dhamaato gudoomiyaha ururka weynka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Baarqab iyo gudoomiyaha xogeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jikeeti ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii shacabka Soomaaliyeed ay ka baxeen
وحينا حسين إن أي سي ودي دونان شقوين كي وحين بلشدة وحنا قد انتي داد آدو قيمة بدن ورنتي مامولك قبل كبنادر أي سن قلوبتو أي أدكتا أي سي وقوضو دق مدن هدى أن جوغنا قدومي يدي قدومي زهرا كويني قدومي البدن عنا قد انتي أغاسي ميال كو شرعية دي أقون ولا وحن رجينا عاصمة دادتك كنول إني لشقيان هايدها أمنيقة يسود دوويان قرب قصيان عدو أدي آذان أمها سنتهين المعلمين تي مدحض إسكولك يوضياشا لمان أرضيضة سيدات أدران سنتي وقدم بين قدومي كحقين كأمنيقة سياسة دا قبل كبنادر محمد عبد الله محمد تولح أيا وحا وشيغي إن مامل كقبل كبنادر أي سيودي دونان كشقيان تهولها قرن أيو هايان بلشدة وحاو أهلي كرا وإنان أيها كأرسن ودادكي قيمها لها نجد دليل وحقودك من أيها كأرسن عناك قبل كبنادر سكول كان وقدوميني قبل كالله ونحرستو جنرال يريسو ولغا شيكي تاريخ دي وكلها سكول كان إيو مارك تيدان يرادان ياردي دان سيدو وقعان قبنجري إيو فصل دي وقايبتك قاتل اسمه دي وحان قلني متساكي إنان سي ودنو شيخ محمد إبراهيم كينياوي أو كمد أح علماء الصومالية ديا لغو سلوية دلك كندا هالكاس وكوقبنا يا محاضرة دينية وكو أدنى سعفين تبل شدا ومدوين كي ودن بي وشيق وكوها ولنا ربحين تور كانوا حكنا دي نوض صادري وريا هيغا محدين جامع شيخ محمد إبراهيم كينياوي أي سو غاري مقالة تورونتو دلك كندا شيخ او سفر كيسو اها مقالة ريجاينا اي قبل كساسكاتشوان أي دور ساعدو تاكتكو اها مقالة تورونتو شيخ محمد كينياوي وحا او مرتقات كهلي حرونتا الرحمة اي كدسان مقالة ريجاينا هالكاسي او كو قبان دونا محادلة دينية او ويهان دمشيقو كجيدي اي ميلا فربادن او دلك يدب الدباء تاسو او قو مقعدري عفي والالكا شيخ محمد كينياوي waxaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Pearson ee magaalada Toronto qaar ka tirsan culimada diinka Soomaaliyeed oo uu hoggaaminayay macalin Idris Cilmi oo ka socda masjidka Khalid bin Walid intii sheekay culimada ay ku sugnayeen garoonka diyaaradaha ayaa Sheikh Maxamed Kinyaawi u warramay warbaahinta qaranka isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu yimaado dalka Canada oo Soomaali badan degan tahay soo gaarsiiyo muhaadarada Cafi Walaalka Alhamdulillah Ilaah baa mahad oo dhan ay u sugnatay runtii Ilaahay inabad keenaysa ka waxaan u imidna runtii waxa waa barnaamijkii qiimiga badnaa ee ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan ku dhaxwaday Cafi Walaalka Ilaahay soo keenay runtii waxaan u mahadcelinayaa aanan ilaawine rahma center magaalada Rajeena walaalaha markii ay arkeen stadio konis iyo Cafi Walaalka kumanaankii ruuxi xagga soo qayb galay ayaa iyaguna waxay jecelaadeen inaan halkan North America in aan keeno ayay aad u jecelaadeen bismillaahir rahmaanir rahiim runtii aad aan ugu faraxsanahay in maanta sheekii aan soo dhaweeyno wadankan Canada aad ilaahay aan ku mahadinayna sida maareeyay fudud oo ilaahay maareeytana uu keenay sheekada dadka way sugaayeen runtii Canada waayihi ka daawadeen Afrika dadka aad bay isku waydiinayeen khitaab daawi oo maareeyay mu'aasira ayuu runtii sheekha la yimid ummada ku wajaha aadna wuxuu diirada mar walba u saaraa sheekha social challenges ka jira mar walba waana sida runtii daaciga looga baahan yahay maxay leey daaciga waa dabiib oo kale inuu ummadii fiiriyo xanuunadooda kadibna uu macaalajeeyo ayaa keenta inay Soomaali meel walba ay maareeyto joogan oo riyaqaan waa inaan ka faa'iideysanaa in la iscafiya muhaadaradka insha Allah ta'ala ee Toronto iyo Ottawa iyo meesha uu tagi doono dhan insha Allah ta'ala in la qayb qaato muhiidin jaamac telefishinka qaranka Soomaaliya Toronto ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Baydhabo ayaa ku baaqay in la joojiyo dilalka ku saleysan ooyinka qabiilka lana bilaabo raadinta xal nabadeed oo waara guud ahaan gaayiga Soomaalida warbixinta warkaan waxa Baydhabo ka soo diray wariyaha Siraj Sheikh Saxaq kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaasina ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ayaa waxa baaq nabadeed ay ugu direen dadka reer Baydhabo gaar ahaan beelahi walaalaha ahaa ee shalay dirirto ay ku dhaxmartay magaalada Baydhabo shaqaaqooyinkaasi ay ku dhinteen in ka badan 8 ruux oo u badnaa shacab aan waxba galabsan iyo waliba ganacsade si weyn looga garanayo Soomaaliya kaas oo lagu magacaabo Cali Marguus oo sidoo kale ahaa siyaasi dawladdi ku meelgaarka ee soo maray dalka wasiirka soo noqday
ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay dawladda koonfur galbeed Soomaaliya iyo waliba codayaasha dhaqanka inay doorkooda ka qaataan sidii loo damin lahaa shaqooyinkani ka soo cusboonaaday koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan magaalada Baydhabo. May fadayinnii inta hujeedii war kooban oo ah innii una arintaas maslaxad iyo wanaag iyo deganaashi iyo nabad unu ku qaadan. May kale fadaynaan intaan hujeedii mas-uuliyiinta iyo maamul goboleedka koonfur galbeed si gaar ah laamaha amniga iniyo ku horseedan walaal walaagi fududaayo koro dhibaato ina dhiido ama deganaanshaha iyo nabaddu wala dhimo. Iniyo feejignaadan dadaal badan wadaan garab shaalaha gala waliba fadaana inuuna ka dhiiri gelina iyona maarsi ka feejignaadan hooliyo wadaag iyo kala laaman may fadaana in amniga xasiloonida iyo deganaanshada intii hadda wadaan si lama laaban. Walaalayaal oo dad baa dhintay lanka ka talada inay oo meel raay dadkaas dhimadaan oo meel nisfadheed ma lahayna shaydaanka ku ahaatay walaal walaal xumaanay shaydaanka leenis beeye walaal shaydaanku ku ahaaday inuu kaalmeynaa isku dhaafay hadii dharifka si weynaadona alqadaw mina shaydaan layu dharifna shaydaan lay ku ahaaday walaal codsadaane inay meel raay hooyada basaayn qaadna unugdanba on aqoon kanagana aanan leeyahay maxay ahayd markay wax dhacaan leeyaan la qaynin maxay ahayd isku soo baxo xal la gaaraan rajaynayna dadkaas dad waxay way kala guuri doona ma aha dad ehel leh way marka waxaan rajaynaynaa in dadka maangaabka aanan aqliga buuxa lahayn in maxay ahayd aan loo turjumana rajaynaynaa waxaan baa goono u jeedinaa dadka dhalinyarada aqoonta leh inaysan ku milmin dadka kale ee xumaanta wada in maxay ahayd aan garab la siinin in maxay ahayd aan maxay ahayd dariin loo raadinin oo qofka xun loo dhinaca looga soo wada jeesto. Murannada la xiriira dhulka ayaa waxay sabab u noqdeen in mar badan oo hore ay ku dhintaan dad aad u fara badan waana kuwa ugu badan ee iska horkeenaya qabaa'ilada walaalaha ee wada dega koonfur galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo sanadadii dambe. Siraaj Sheysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo. Xafta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan wali waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliya si toosa idinkaga imaanaya studiyaha magaalada Muqdisho. Booyad shidaal ayaa ku qaraxday dalka Tanzania waxayna sababtay dhimashada dad gaaraya 60 ruux. Ugu yaraan 60 qof ayaa ku dhimatay tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen shilkaasi maanta oo Sabti ah kadib markii booyad shidaal ay ku qaraxday deegaanka bari ee magaalada Morokoro ee dalka Tanzania sida ay sheegeen saraakiisha booliska magaaladaasi. Booyad ayaa shil gashay waxaana markaasi daatay shidaal ay waday wax yar kadib dad badan ayaa isugu soo xoomay si ay u dhaansadaan shidaalka daadanaya balse qarax weyn ayaa halkaasi ka dhashay oo dad badan ay ku dhinteen. Taliyaha booliska magaalada Morogoro ayaa sheegay in dadka dhintay badankooda ay ahaayeen baaskiil wadayaasha iyo dadka cunada ku iibiya hareeraha wadooyinka waxaana jira dad la aqoonsan waayey markii ay gubteen kadib. Mudanayaal iyo marwooyin warbixin gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad caawa kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed studiisa magaalada Muqdisho waa nagaynta waad ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxay SNTV meel walba joogtaanna waxaan idin leenahay ciid mubaarak kulli caam wa antu biqeer iminkana kusoo dhawaada xubinteenni saada shahwada.